mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah waxay u doorteen nabadoon cusub oo ay yeelanayaan. Qaalid Maxamed Qaalid Ilkacsi ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Beesha Liban dhowb oo ka tirsan beelweynta Xuseen Maxamed oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelaha Xawaale, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan uga caleema saaray nabadoonka guud ee beesha. Nabadoon Muxamed Yuusuf Dhaay, kaas oo ay beeshu u dooratay inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha, sidoo kalena u idmatay inuu noqdo ku-xigeenka nabadoonka guud ee beelweynta Xuseen Maxamed, kadib kulamo iyo wataashiyo dheer ah waa yeesheen waxgaradka aqoon-yahanka dhallinyarada, haweenka, culimmooyinka iyo nabadoonnada beeshu. Waxay isla garteen in nabadoon Muxamed Yuusuf Dhaay uu u qarmo xilka hoggaaminta nabadoonnimo ee beesha, islamarkaana ay u doorteen nabadoonka guud ee beesha. xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub ee beesha oo lagu qabtay hoolka xafladaha baarmarka ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro, culimmooyin, aqoon-yahanno ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka cusub. nabadoon Maxamed Xaaji Dalabe iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha caleemasaarati nabadoonka cusub oo ugu horreyn si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa beelaha kale ka dalbaday inay la qaadaan islamarkaana ay la shaqeeyaan nabadoonka cusub ay doorteen, iyagoona dhankooda ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub ay doorteen. runtii waxaan rabnaa annagu haddii aan nahay Xuseen Maxamed, wadajirka iyo midnimada Xuseen Maxamed in la adkeeyo say tahayna loo adkeeyo. annagu waxaan haynaa dariiq Xuseen Maxamed mari jiray. waxaan rabnaa nabadoon Sheikh Maxamed, Sheikh Yuusuf, waa nabadoonka Liban dhuub ahne ku-xigeenka Maxamed Sheikh Maxamed Kariim Saafle. waxaan rabnaa insha allahu bidnillaahi kariim tolka soo wada jiro midnimadiisa, wanaaggiisa, sharafkiisa, cisigiisa loo ilaaliyo. waxaan rabnaa Xuseen Maxamed ereq haba yaraatay inuuna yeelan. waxaan rabnaa Xuseen Maxamed inuu ahaado gacanta midigta ah isqabsado. waxaan rabnaa Xuseen Maxamed inuu isku duceeyo. annagu waxaanu nahay curadkii Basagaab Xuseen. waxaan jecelnahay wadajirka iyo midnimada beesha Xuseen Maxamed. waxaan rabnaa cid kasta oo Xuseen Maxamed u noqoto nabadoon kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga inay nagu hoggaamiso. waxaan leeyahay waa idinku badiyey raalli ahaada walaalayaal. waxaan leeyahay tolku ha ku soo dhawaado, ha nagu soo dhaweeyo, aan ugu ducayna anagoo curadkiiya ayagana waxnoo duceeyeen. hadalkayga halkaas aan ku soo koobayaa. horta dhammaantiin cid Ilaahay idinkiisa cod wanaagsan oo saliima soo jeediday iyo Ilaahay idinkiisa inta loo soo jeediba 17.4 idinku salaamay. inta loo soo jeediyeyna waxaan ka filanaynaa si wanaagsan oo innaba ciwad wax qalloocu aysan ku jirin oo jawaab waafiya ayaan ka filanaynaa. la'anna maxaa yeelay waxaa la soo jeediyey cid kala leh lama arko. cidan haddaan Ilaahay idinkiisa arintaas kala leh ninka loo soo jeediyey iyo ninka soo jeediyey kala ma lihin. nabadoon Maxamed Muxamed Xuseen oo ku magac dheer nabadoon Saafle iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii waxgaradkii lagu casuumay madasha caleemasaarka nabadoonka cusub oo ka aqbalay beesha ha dooratay nabadoonka cusub ayaa sidoo kale dhammaan nabadoonnadii waxgaradkii ka qaybgalay munaasabadda caleemasaarka waxay u idmadeen nabadoon Muxamed Yuusuf Dhaay inuu noqdo ku-xigeenka nabadoonka guud ee beelweynta Xuseen Maxamed, iyagoona ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub, allana uga baryay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo idmaday dardaarana u jeediyey nabadoonka cusub iyo weliba beesha dooratay nabadoonka intaba. Maxamed Yuusuf waxaan leeyahay iyo Maxamed Sheikh Maxamed waxaan leeyahay adduunka dhallinyaro iyo dhalmuxus baa loo jecel yahay. barka Xuseen Maxamed nabadoon ha noqdo nin kale saa noqdeen labadiinna laydiin jecel yahay. sida Ilaahay u doortay idii doortay oo Xuseen Maxamed idii doortay. Xuseen Maxamed waxa la yidhi beel maow iyo bah ma leh. liban dhuub dambaha sheeginaha ninkaad keentay waa nabadoon Xuseen Maxamed, waa samadoon Xuseen Maxamed, waa Sheikh Xuseen Maxamed, kuwii cidda anfacaa Allaha ka dhigo. intaas waa iga dardaaran. maxamed waxaan leeyahay qabyaalada ha iska ilaaliyo, qabiilka ha ilaaliyo, qaraabada ha ilaaliyo, diiniska ha ilaaliyo, Xuseen Maxamed ha ilaaliyo,
tolka ha ilaaliyo intaas maxmuudaan kula dardaarno reer liibaandhu waxaan leeyahay ninkaas nin dhuuro dhallinyaro ilmo u shaqaysan jira adinkaa mataqaanaa xuladaan u dhigay ninkaas ka dambee ha lala shaqeeyo shaq la shaqeeyo ha loo yeero xuseen maxmuud oo ka dambee beeshaan waxaa loo yeeray beesha liibaandhu waxayna noogu yeertay nabadoon maxmed yuusuf dhaaye ay doorteen waxayna noo qariyeen nabadoon seefle ayuu ku xigaa ayay afka nooga yidhaahdeen inay sidaas ay marka hore noo bilaabaanna way ahayd haddii aan nabadoon jifi hoose aan ahay tartanka xuseen maxamed maba ku jire awalba liibaandhu iyo faaraxa horeygada xuseen maxamed u diidaya anina waa taageeray ninkii soo xuleen oo ahluddiinka oo midaadi yaqaan oo ahlu sharafka liibaan uu kama dambeeya malaymo shalaana waxaan mid ka dambeeyo liibaan maduudii lahay waa saxni waxaan markaa idiin sheegayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay waxa alaala wixii ilaashi horeysa ay qaadeen waa qaadi ninka ay hadda keeneen xusheen baxdood cid walba way garanaysaa nin hadda xusheen baxdood loogu dhaqon lahaa maaha waxaan leenahay annagoo soo dhaweynaynaa waan soo dhaweynaynaa shaqo kasta oo nooga baahdana waa la qabanaynaa weliba iyadoo ulajeedadoodu ay tahay nabadoon maxamed yuusuf ay noo keeneen beesha xuseen maxamed ay u soo gudbiyeen dhammaantee ninkaasoo ah nabadoon guud ee beesha xuseen maxamed la dhihi karo maxaa yeelay waa nin kii beesha xuseen maxamed laga rabay ayaan dhihi karaa aniga maxamed ahaan ninkaas waa niman aqaano meel iskuul soo kornay aqoontiisii iyo waxbarashadiisii tacliintiisa aan aqaano maadi iyo mid diimeed iyo mid maaragtay maskaxeedba ku fiican tiir xuseen maxamed ayaa la dhihi karaa cumda waa tiir xuseen maxamed oo la taagay maanta annagana waa soo dhaweynayaa dhammaan beesha xuseen maxamed si usoo dhaweysay annaga waan usoo dhaweynaya haduu ilaahay ihaaha garabkayga midgo waaye waa ninkaan ku tashanayay sidoo kale nabadoonka cusub ee la caleema saaray nabadoon maxamed yuusuf dhaaye oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey islamarkaana si wada jira ugu mahad celiyey beesha u dooratay hogaaminta xilka nabadoonnimo iyo weliba waxgaradka beelaha kale ee kasoo qayb galay munaasabaddii caleemasaarkiisa ayaa ballan qaaday in beesha dooratay iyo weliba dhammaan beelaha kale ugu adeegi doono hufnaan iyo cadaalad islamarkaana ka dalbaday waxgaradka beesha dooratay iyo beelaha kale inay la shaqeeyaan seer maxamed maahan dad wax loo yidhi ama loo sheegee waa dadka wax towjiihin kara waxna toosi karo marka waxaan leeyahay xuseen maxamedow isku duubnaada isduubnadaa wax tarayso isduubnadaa meel loo gaari karaa markaad isku duubantiina annagana wax qaba karnaa waxaa kaloon rabaa inaan yidhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala hadduu alla yidhaaho nabadoonka igu horreeyey iyo aniga iyo intiina soo dhacdaba inaan dhayno boogaa xuseen maxamedow yararka ah qaalid maxamed ismaaciil kacase telefishinka caalamiga somali news beledweyn.